odayaal u qaal wax garad iyo dhalinyarada degmada Sheekh oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa si mig weyn u taageeray go'aamadii ka soo baxay shirkii beelaha garxajis ee dhawaan ka dhacay magaalada Burco, waxayna tibaaxeen in ay go'aamadaasi qaateen iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen shirka qodobadii ka soo baxay runtii waxay ahaayeen qodobba wadana Soomaaliland iyo wax wada lahaanshaha iyo waabtinimada burca ka dhacay ee shirka garxajis aada baan taageersanay waana soo dhowaynaa waxaan leeyahay dadka aad aan ugu gubaadirayno garadkii iyo mujaahidiintii ayaan aad iyo aad usoo dhowaynaa hashii madax dhaqameedkii siyaasiyiintii waxaanu maanta halkan ku taageeraynaa shirkii ay gogoshiisa lahaayeen beelaha garxajis ee markii dambe isu rogay shirkii Soomaaliland. Shirkaa wuxuu ahaa shir aad loo tabayo oo maanta dadku waxa kaba dhibatay niyaddee ay ku naruuro ka heleen. Waxaanu iyadana si mugla u qaadanay oo aanu go'aamadii ka soo baxay ee Suldaanka guud ee Sweer Awal iyo Ibraahim bay noo gudoomiyeen. Shirkaasi wuxuu ahaa shir aad iyo aad loogu diirsaday Shiikhna. Markay xukuumaduhu wax ka yara xumaadaan waa meelihii lagu sixi jiray ee dhiigga cusub lagaga shubi jiray. Maanta waxaanu leenahay qarannimadeenna aynu ilaashanno shirkan, aynu wada taageerno madaxweynaana Ilaahay ha ku hanuuniyo. Waxay ila tahay inuu qaadanayo qodobadii halkaa ka soo baxay oo ay isaga nasteex u ahay. Waxaanu leenahay qof aad iyo aad baan markaa u taageersanahay una soo dhoweynay. Anigoo ah beeldaaji cadeed waxaan ka hadlayaa sidii ayaamihii horeen cadhaysnaa aan u hadlayay. Maanta u hadli maayo, waayo wuxuu yidhi gaariga dadii naga yaray inay xil baa naga dulqaadeen ee Allahay idin daayey, xil baa naga dulqaadeen buu yidhi. Markii naga xukunkaayeen lagu sameeyay iyagoo ragga waa iska dayraaday, waxaan soo dhoweynayaa shirkii burca laga qabtay beelaha garxajis ee gogosheeda ay lahaayeen beelaha garxajis ee ilaahay ku alhaamiyey khayrka u dhacay ee ay taageereen beelaha Soomaaliland oo dhan ilaa qaar daraf ilaa daraf ee ay ka hadlayeen. Haddii aan wax ka soo qaato beelaha Suldaan Daakir oo kale oo ka mid ah beelaha lixda gobolba sheegtay inuu dego uu ka mid ahaa, waxaan taageerayaa nin baa heesay wuxuu yidhi inta xaajiyadu looliyin ama shiikh xakama yahay rabbi oo na xidha mooye xabsi nalaga dheereeyey. Waxaan uga jeedaa inta Ibraahim iyo Suldaanku looliyin haddaan sabar awalnahay gunnimo alla naga dheereey horta annaga. Shirkani wuxuu ku saabsan yahay wax kale maaha. Waxaanu ku taageeraynaa oo ku ayiidaynaa qodobadii ka soo baxay ee shirweynihii ay qabteen beelaha garxajis. Aanan anigu odhan karin waa beelaha garxajis unba shirka joogee Soomaaliland amaba aan idhaahdee beesha dhexe ee aan cidi ka maqnayn baa shirkaa qabsatay. Shirkaasina wuxuu ahaa sidii aynu uga tashan lahayn aayaheen iyo mustaqbalkeenna iyo futureka ummadkeenna iyo dhallaankeenna soo koraya ee iskuullada inooga soo baxaya. Dad baa laga yaabaa inay islahaayeen tulma wax lagaga arrinsanayaa hab dagaal iyo wax noocaas, laakiin maya garxajiskan buu ogolaynba in waddankooda ay xariiqi gaadho. Marka waxaanu leenahay wixii ka soo baxay beesha dhexe oo dhan way ayiteen, waana la isku raacay. Madaxweynahana waxaan jecelahay inuu dhegan nuglaado oo wixii ka soo baxay beesha dhexe uu dhegan nuglaado ee uu ka tirsan yahay isagu madaxweynehuba. Soomaaliland baa lagu tilinay, Soomaaliland looma kala talinayn, waa loo wada talinay. Ururinteeda shir dalka maanta lagu badbaadinayo ayuu ahaa shirkaas. Shirku garxajis ku tusanay may ahayn cirif ilaa cirif. Soomaaliland maanta lagu samato bixilayo oo lagu badbaadinayo lahjacladiisa iyo tuuraalihiisa iyo kalgacalkiisa ayuu ahaa shir ay Soomaaliland u soo igmatay meesha maanta reer Sheikh Isxaaq ugu weyn ayuu ahaa shirkaas. Soomaaliland baana soo igmatay garxajis, waa reer Sheikh Isxaaqna iyaga ugu weyn.
sida ay ku soo baxeen baanu ku qaadanay anaguna saasana ku hirgelayaan gudidan waxaan leeyahay go'aanada halka ka soo baxay waxba ka bedelina sidaas uu salaam ugu tolantay Soomaaliland ugu tolantay caalamkana waxaan leeyahay midowga Yurub iyo jaamacadda Carabta iyo qaramada midoobay iyo beesha caalamkaba iyo qoladan dalayaasha doorashada Soomaaliland soo farageliyay xaaladaha maanta jira way xuntay xaaladda Soomaaliland soo farageliyay maraheen waxaan si guud u taageerinaa go'aamadii ka soo baxay shirki beelaha garacsiga lagu qabtay gobolka Togdheer gaar ahaan magaalada Burco dhamaantiina saasaan u qaadanay qodoba wanaagsan bay ahaayeen Sultan Xasan oo runta u sheegay madaxweynaha kii uu shalay taafurta lixda gobolka Soomaaliland uu ololeeyay kii maanta kursiga saaray mar hadduu runta u sheegana aad baan ugu farxay shirka dalnay dhalinyarada digmada sheegay iyo qashada iyo siyaasiyadeeda dabar waxaan taageersanahay shirkiga Jiseeg oo gobolka Burco ku qabteen waxaan soo dhaweynaynaa gaar ahaan waxaan taageerinaa Suudaankayga guud Aswaareon Sultan Cabdi iyo Sultan Xasan Sultan Cabdillaahi Cabdiraxmaan aad baan u taageerayay Ukraine iyo dhagaweyne waa Xamse Khadir Maxamed laanta afka Soomaaliga CBA واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماع ما شاء الله صح معاك كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تن بعد كوش بنكرتها